wadanka u soo bandhigaan tahliilkooda siyaasiga inuu ku dhaqdan la rabo oo wixii dadka iyo dalka dan u ah ee dhaqaalihiina in lagu fuliya la rabaa arrintii. Laakiin hadday noqoto it's our time to eat oo reer walbaba ay yidhaahaan waqtiga aniga aan cuna lahaynaa la gaaray, marka ugu dambaysna reer ma cunayn hal qof unbaa reerka qoryo dab ku shidan la ka dhiganaa. Marka siyaasadii si xun bay Afrika guud ahaan Kenya gaar ahaan North Eastern oo annagana influence ama waxaana saameeyay Soomaaliya haddana wax yar Soomaaliya kuu sheegay waa tan arti xildhibaannimada laisku laynayo. Xildhibaanku wuxuu ku soo galaa lacag fara badan millions of dollars in dollars markuu soo galo way u qoran tahay si fiican hadhow asagii codaynaya madaxweyne u codaynaa. Marka xisaabti ku dar waa adi marka jawaanis kor soo iibsatay kuwa kala soo inta faa'iido meeqa dukaan kaari waa si fiican. Marka tiiba anigana zaid noo saameysay meel kasta oo Soomaaliya aan kaga dhownahay Soomaaliya waa nahay isku dhaqanahay waa is saameynaa taasa si fiican noo soo dhufatay. Maxay leeyahay waad garanaysaa nin MP ah oo Kenyadan kala milyan ama laba milyan oo shilin ka baxeen waa ninka waxa weeye waxyaalaha oo maaragtay xafladaha iyo maxaa la yidhaahdaa logistic iyo t-shirts annaga waxaas annaga baca waa baca lacag ah yaa la wadaa. Haddana fiiri aan ka dhexgalay mushimiwa, haddii aad fiirisid ummadahan kale aad sheegaysid oo laba milyan ayaa laga yaaba inuu isticmaalo population commission ku nool waa xad dhaaf voterska aad bay u badan yihiin. Anakii voterskiina aad bu waa fara kutiris millions of shillings. Hata waxaa la yaab leh dadka badidood waxay leeyihiin lacagtaasi ma gasha yani markaad lafiya kasoo qaada safarka aad ugu dambeeyay waxa way dad 15,000 oo maarti oo vote ama cod si fiican ayaa maarti riday. Lacagta la sheegayana waa 200 million yani dhinacna 100 million ka baxda qiyaasa hadaan kasoo qaada dhinacna nin baa loo sheegay Kenyada kale waxay yidhahdaan ninkaas MP-ga wanta sbeen anaga hadal siiya 20 million anaga siinaynaba waxay yidhahdaan anaga siinay ninkii 200 ku bixinaya 20 million marka anigu waa muslimah diintanada ma ogolo in laaluush la qaato waa laaluush fiican aad iyo aad kan qaadana iyo kan laga qaadana ilaahay baa la cadaaday si fiican. Laaluushkaas haddana culimadii way sheegtaa mar walba waroy joojiya haddana waxaad arkaysaa kuwa qeyn u raadinaya oo dhahaya waxa waaye in mar dadkii waa gaajaysiin ima dadka degaajaysiin anigoona maaragtay siyaasada markii ku jiran wax sii hadbu gaajaysiin yahay hadhihin shuruudta uu xirin anig dooro weliba dadka safka ugu dambeeya lagu gadgadanaya maanta dadkiina marka dhaqan xun baa lagu abuuriyo aamin daraa dhacdi is aaminki ha dhamaan waxay bilihiin ninkii MP-ga aniga kuma arkayne hadduu kulli waa naga cararay waxaynu soo hormari marka taasna development iyo horumar ma keenay. Marka fiiri aan maaragtay Cabdirashiid Jarmal dhinac kale hadii aan ka fiirino Cabdi Axmed oo rabo kursi inuu ka helo lafay for example hadii aan isticmaalo 200 million alaw manajina aniga am not a charity worker so agarta ma xilka markaan helo so kulli magali dooni fal sidii aan 200 ku soo cishan laha iyo wax dheeri inaan helo ninki MP-ga oo hadalka WhatsApp kri waa sax markii 200 ama 100 million aad qarash gareys loan bay mitahay inaad soo amahati qof ama bangi hata bangi inta samad li helay ma laa maatir mushtari si fiican iyo in aad ahanti taada soo gadi marka labada waa inaad gadaal waa inaad deynta iska bixisaa si fiican. Marka qof deyn lagu leeyahay kab kif atay mar ruux deyn lagu leeyahay xurmaab ahaba deyn ninku kugu leeyahay waxa yiraahdaa afwax culeysho yani deyn baa lagu leeyahay marka xur magtihidba adigoon xur ahayn sideed ummadaada ugu khaadimi xurba ma tihid project asmayn leh kii deynta kugu leh kule may taas asmayn tan adan soo ninkii lahaystaa noqonaya lahaystaa noqonaya dhaqankaasi waxay u baahan tahay tabliiq weyn oo dadka wacyigelin iyo maaragtay awareness loo sameeyo sanada soo socda oo dadka in lagu yiraahdo war lacag ha qaadanina oo
حرفت أنا أنا استعماله هو أبقى الذين دعنا أريا جيت أبقى الله صدق يا وصي عمر شوف يا مرك أبقى الذين دعنا أغلين يكون نقدر لحد حرفة نيك إم بي جي أنا مسج كان أوجودنا يفرنت أن أوجودنا الصومالي كينيا جودهان جارهان كونستيس كي وهاوي ولا ليالو حدد إم بي جي مارتي نين أما بنجي والعقول هذا حوليهن ديفلوبمنت هاي أيو كل ديبايا صدح سنة لبس إذا صدح سنة وحوليا ديتي ما لسك ديبايا شوف يعني وحين من غضب كلشر عيب ما هو وحين ما ديتي لسك ديبايا ورد وروح حسن واقع برجس ديتي ما ديبايا معناه ده ما يبعث العكس ديفلوبمنت إيه أي الدين أتكون دين بحيسة مركب بدك محادن وين مركب محادن وين مسكول هذا ده دن وين يعرف هذا المستقبل كود إيوه إيه اسمه ثالث هذا اللي هاي كذي ودوينك بيها حد صد شكتي أبار يبيلا أنا جرت أز ودك خاكود حاله حد مارك بيت عن من أن مارت صاحب إنه إيش يعني أرجي اللي هذي أيسو مش بيه ما ده وين ملا ودك تصدق أفر كيلومتر يسول وين أو قصر نون نقطة إلى دي مش وجينا يا مركا دكاس أي أساس أورف عصر حاول يرشل ما ما أنت سلسي وحب أم ترايي كيل قادنا وقامو بيبو حول الدين كنا ذي نودي دك وحب أم تري دك وحنفع وحد دك كرت حياة أو نشل يعني أم الد public كرت حياة سيدي infrastructure أو طب أو الدوين ك بيها وحيالها سان نيك إم بي إلهي حقي سنة اللي جسوا آلة شعب كان يودن كان مثلا هنا تعرف ده أي قريصة ما كتاس وإني وعيقلين وذا ده مساجد قطبينا أي كويل هذا ده والمسلمين بتيني لعك قاعدين إيه فكرة تاجر فكرة أيديا شوف يعني لكن هدلي هذا كان رير هبل إيه كان أبيس كاس إيه هدلي هذا إنديفيديوال قف فرد أم بعد موقف تغير تمويل تغير فكرة مستقبل يفيشن لو ربع إنه ضد كمال جازي أو ضد كلا معناها أو كيا كمد لست سمة شوف يعني وأنا نسيت دره أوكي وحديك كتر نسيت دره يروح مدوه